cuqaasha waayeelka waxgarad ka haldoorka iyo nin garboodka degmada garadag ayaa taacsid tiiraan iyo lagu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun dhowaan lagu dilay deegaanka dulmadoobe oo ka tirsan degmada garadag iyagoo ilaahay uga baryey inuu marxuunka janno firdowse ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo inaan lahu inaan raajicuun waxaan taacsid tiiraan iyo u dirayaa walaalahayaga bahina siciid oo maxaan ku gacan ka xaq darani hadeer iyo mar horeba nagaga dhacday waxaanu leenahay ilmaad rayaal waa waxaa naga kiin qaban baanu samaynay samir ciilan baanu dul leenahay geeridaa ku timi xasan cilmi cabdulaahi baanu ka tacsiidaynaynaa qoyskii iyo ehelkii iyo aabihii ehelkii baanu ka tacsiidaynaynaa ilmaad rayaal arrintaasi arrin idin qabata ma ahayn arrin xun bay ahayd tii horena waanu ogeyn oo gef horeeda ku dhacay wanaagka si wanaagsan ka yeesheen kanna maanaan eegayn wax caqli gaaba waxaa la sameeyey raalli kaman hin haddaanu reer iid lanahay dhammaantayo waxaan isku raacsanay wixii waxaa geystay inaanu soo qabano soo xidhno sidaasaa nagu ogaanaysaan arrinkiinina ma ahayn annagana waxwey wax waxaa sameeyey magacaysa horteed may dhowrin sidaasaa naga warhaynaysaan hawliina intii hore waanu qabanay dabanu ku dabla jiraa inaan mar hore tacsid darabaheed laakiin janis baan aanu haynin wixii waxaa geystay waxaa laga sugayaa reer iid dowlad laga sugi maayo annagaa ku maqan ciddan ma daba fadhino walaa boolis walaa dowlad walaa arrimo guddood walaa mid laga sugi maayo reerida laga sugayaa annagaa ku maqan annagaa soo qabanayna sida horeba dee aad ogeydeen annagu gacan kurayaasha ma taageerno nin kastoo reerida wax dilaa wax soo qabata cuqaasha cuqaasha reerida iyo guursadayada iyo waayeelkayga dhallinyaradayada annagaa soo qabana kuwana annagaa ku maqan dowladda ka sugumaysaan cidda ka sugumaysaan halkan waxaanu ka tacsiyadeynaynaa beesha bihina siciid ee nagaga dhacday gacanta xaqdarada ahi waxaanu leenahay innaa lillaahu wa innaa ilaahi raajicuun ilaahay samir iyo iimaan ay naga wada siiyo marxuumkii dhintay daani waxaanu joognaa garadag waxaanu ku jiraa qabqabashada ciddii dembiilayaasha ahayd wax fara badanna waa qabanay waxaan waa nu harsan yihiin iminkase tacsidaa dhaafin mayno waxaanu mar labaad tacsiyadeynaynaa qoyskii uu sii gaarka usii ahaa ee uu ka baxay ninkaasi gacanta dishana gacantae xaq ku dishay may ahayn tashii iyo ogaal midna kuma dhicin waa qadir rabbi waxaanu leenahay dhammaantiinba samir iyo imaan allah idinka siiyo hawshuna way naga soo gebagaboobaysaa insha allah badideedina way noo qabsoontay xaalkaas wuu soo gebagaboobayaa waxaanu ku talagelaynaa inaynu isaga nimaadno inaynu iska aragno wuuna naga dhow yahay insha allah biidnillaahi kariim idinkuna inaan nala shaqayseen oo dadaasheen oo nabaddii ilaaliseen aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa madashan waxaanu ka tacsiyadeynaynaa beesha bihi ina siciid ee gacantu nagaga dhacday ee gacanta xaqdarada ay ku dhacday ayaanu ka tacsiyadeynaynaa waxaanu leenahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun waxaanu leenahay samir iyo iimaan allah idinka siiyo tolkayo waxaanu leenahay oo kale dhacdada ciddii geysatay waxna gacanta ayaanu ku haynaa wixii kalena waa ku daba jirnaa insha allahu tacaalaana sida ugu dhaqsaha badan baanu doonaynaa inaanu arrinka aynu isaga nimaadno ku timi bihna siciid annaga oo ah reerka halkan tuban ee aad garanaysaan oo reer iidla ah waa garanaysaan caaqalkoodii iyo suldaankoodii iyo waa u dhannahay culimmadoodiiba tacsidaa waa u dhanna aada baanu uga xunnahay abtiyaal geeridaa aan xaqa ahayn ee qaladka ku dhacday mid xaqi ma jirto geeriya horta xaqa oo qof bini aadama oo aanad waxba kulahayn oo la dilay horta xaq ma kuma jirto waa madarsanyare warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland garadag